iminkana doodda khamiista ayaan gudagalaynaa iyo shirka dhuusamareeb kadib muddo toddobaad ah markii ay magaalada dhuusamareeb isku horfadhiyeen shir aan hore loo sii qorsheen ama aan loogu talagelin waxaa isugu timid madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadana waxaana lasoo gabagabeeyey shalay oo waxaa laga soo saaray warmurtiyeedkaasi oo lagaga hadlayay hannaanka doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan soomaaliya sanadkan waxaa dadka indhaindhaya siyaasadda soomaaliya ay ku tilmaamayaan mid shirkaasi aan midhadhal noqonin laakiinse waxaa laleeyahay waa tallaabo wanaagsan in madaxdu isu timid oo ay wada hadlaan labada dhinac waxay kala taageersan yihiin laba mowqif oo kala duwan oo kale ah in doorasho dadban la qabto iyo in doorasho qof iyo cod ah la qabto marka la eego warmurtiyeedka kasoo baxay shirka waxay madaxdu isla meel dhigeen in dalku ay ka dhacdo doorasho ku qabsoonta wakhtigeeda oo lagu wada qanacsan yahay haddaba dooda caawa waxaanu ku falanqayn doonaa suurtagalnimada arrimahaasi ay madaxdu isku raaceen waxaa igala qayb galaya aadan ibraahim aw xersi oo ka faallooda siyaasadda soomaaliya horena xilal uga soo qabtay federaalka iyo jubbaland-ba iyo cali xaaji warsame oo hore u ahaa wasiirka waxbarashada ee maamul goboleedka puntland waan soo dhoweynayaa labada mas-uulba soo dhowaada haddaynu hore u galno waxaan ku bilaabayaa aw xersi warmurtiyeedkan waxaa lagu celceliyey mar walbana lagu celceliya labada dhinacba doorashada waqtigeeda ku dhacaysa markaad adigu qiimeysa xaaladda ma kula tahay soomaaliya inay doorasho ku dhacayso waqtigeedii ama ha noqoto mid dadban ama ha noqoto qof iyo cod sida lagu tilmaamayo bismillah raxmaan raxiim horta soomaaliya waxaan isla ognahay waaye waxa yaallana waa waxaan isla naqaan wixii suuragalana waxaan dhammaanteen ognahay weye doorashadii dadbanayd xitaa hadda waqtigeeda kuma dhici karto aniga sida ay la tahay maxaa yeelay imkaaniyaad waxay u baahan tahay aan ahayn midka hadda yaal doorasho dadban wuxuu u baahan yahay waxa aan ahayn sharciga baarlamaanku baasiyey guddiga doorashooyinka imkaaniyaadka ay xaliima yeelay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka isku dooday mid aan ahayn oo cusub in la bilaabay u baahan tahay marka doorasho dadban lafteeda baan aaminsanahay inaysan waqtigeeda ku dhici karin haddii maanta loo qala qaado waan gartay waad mahadsan tahay cali xaaji ayaan u gudbaya cali xaaji su-aasha laftigeeda sideed u aragtaa adiguna calow bismillahi raxmaan raxiim dhammaantiin waa idin salaamayaa anigu runtii waxaan u arkaa inay suurtagal tahay inay doorasho dadban haddii la aado ay waqtigeedii ku dhici karto waqtiga hadda noo haray ilaa december baarlamaanka marka laga hadlayo iyo ilaa iyo february next year marka laga hadlayo doorashada madaxweynaha marka waxaan isleeyahay haddii agreement iyo heshiis jiro doorashada waqtiga noo haray waa ku filayn doorasho dadban laakiin waxaan shaki lahayn inaan waqtiga haray marna lagu gaari karinin doorasho qof iyo cod ah waa mahadsantihiin aw xirsi haddaad eegto iminka baarlamaankii wuxuu ansixiyey xeerar badan oo doorashada oo dadka qaar u arkayeen in la fool eryayo oo muddo gaaban lagu wada ansixiyey labadii iminka maamul goboleedyadii iyo madaxdii federaalkuna waxay ku heshiiyeen in guddi farsamo la sameeyo guddidii doorashada jirto wayna ognahay xeerarkii baarlamaanka jiro wayna ognahay guddidan farsamo ma laga yaaba iyaduna inay sii horseeto muran kale iyo buug kale horta waxay la tahay baarlamaanka soomaaliya afar sano ka hor waqtigaan oo kale effective laguu xiraa guddoomiyaha baarlamaanka ayaa shaqaynayay haddii lagu hiranayo wixii aan afar sano ka hor haynay baarlamaankani inuu xiran yahay bay ahayd de facto in uu baarlamaankii furan yahay oo baarlamaankii uu shaqaynayo waxay bedelaysaa gamka yaallo oo dhan su-aasha marka waxay tahay baarlamaanku ma shaqaynayaa oo shuruucdu gudbiyey iyo guddiga doorashooyinka iyo kii ay shalaydan gudbiyeen oo ku saabsanaa xisbiyada iyo hadduu ilaahay idmahayo optionskii la horkeenay oo ahayd inay ka baaraan degaan ma sii wadanayaanoo baarlamaanku baarlamaan functional aha oo shaqaynaya ma yahay mise waa baarlamaan sidii la arki jiray albaabada laysugu dhuftay oo hal nin ah uu ka mid yahay dhowr nin oo kale oo arrinta doorashada go-aan ka gaaraysa labadaas su-aalood haddii laga jawaabo baarlamaanku hadduu xirmo oo uu aqbalo guddoonka baarlamaanka iyo madaxdiisu hadday ay aqbalaan baarlamaanka in la xiro oo ay odayaashii doorashada ka tashan jiray ka tashadaan waxay u eg tahay ama hala fool eriya ama waqtigooday hala keena ee sharciyadaasi in la laalayo baarlamaanka marka inuu aqbalo inuu xiran yahay bay taasi ku xiraanaysaa haddiise uu baarlamaanku furan yahay oo uu shaqaynayo wixii dhuusamareeb la iska yidhi in la keeno weeye baarlamaanka dhuusamareebna sideedda qodob oo kasoo baxday qodobka shanaad unbaa cusub wax kaloo cusub ma jiraan inta kale oo dhan wax laysla ogaa weeyo oo ama dowladda dhexe ay ka sheegaysay xamar ama dowlad goboleedyada ay kasoo dalbanayeen meelaha ay joogaan waxaa soo kordhaya waa qodobka shanaad oo keliya
qodob kaas oo oranaya guddiga farsamo hal la qabto. Guddiga farsamo laftiisa haddii uu baarlamaanka xiran yahayna wuxuu bedelayaa xaliimo yare haddii iyo guddigeedii guddiga madax banaan ee doorashooyinka raalli ah, haddii uu baarlamaanku furan yahayna guddigaas tii oo arkaysa in baarlamaanka la geeyo oo shaqada uu qabanayo baarlamaanku uu ansixiyay noqonaysa. Waan gartay ood mahadsan tahay. Cali Xaaji, sidaa uu xirsi ka dhawaajiyey, ma suurtagelaysaa in baarlamaankii Soomaaliya guddidii doorashadu ay meeshii ka baxaan oo guddidan farsamada cusub ee saamilada siyaasadda loo daayo hawshii, mise waxaa bilaabi karaa haddana muran kaloo distoria? Maxaa yeelay waxaa ku jira qodobo u baahan in laga wada heshiiyo. Baarlamaanku waa xubin asaasi ah, waa xubintii la rabay xeerarkan oo dhan inay sanad ka hor, laba sano ka hor, saddex sano ka hor inay dhammaystiraan. Waa ku dhammaystiri waayeen, waqtigu waa ku dhammaaday. Dowladda federaalka oo iyadana laga rabay inay sharcigan daba istaagto markii la geeyey 2018 ilaa iyo haddeer wax laga qabtay ma jiraan. Saacaddii u dambeysay ayaa la baraarugay. Marka maadaama arrimaha doorashadu ayna ka maarmayna heshiis siyaasadeed, waxaan aaminsanahay inay muhiim ahayd in laysu yimaado oo laga wada hadlo qaabka doorashada u dhacayso iyo nooca doorashadu ay dhacayso. Waxaan ku waafaqsanahay wixirsi, haddii hannaanka hadda lagu heshiiyo uu meel maro, macnaheedu waxa weeye guddigii madaxa bannaana ee doorashooyinka qaranka xilligoodu hadda waa istaagayaa, baarlamaankana wuxuu qasab ku noqon doonaa haddiiba heshiiska la meel mariyo in looga dambeeyo heshiiska asalka oo nooca doorashada dhacaysaahi inuu noqonayo doorasho qof iyo cod ah iyo inay noqonayso doorasho dadban. Marka runtii waa qodob cusub, waa run, laakiin waxaan anigu ku qanacsanahay inaanay suurtagal ahayn in baarlamaanka keligii iska socdo isaga oo aan talada siyaasiga ah oo doorashooyinka ku saabsan wax ka siinin maamulada dalka iyo dhammaan saamilayda. Ogow madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu muddo ku adkaysanayay in arrintaa loo daayo golayaasha dowladda. Waxaa ku muuqata inay waxaa ku muuqata waqtigii inuu dhammaanayo, waxaa ku muuqata inaan heshiis siyaasad la-aanta waxba laysu keeni karinin. Dhuusamareeb wuxuu soo kordhiyey inay doorashada waqtigeeda ku dhacdo awalaan la hubinin, wuxuu soo kordhiyey nooca doorashada in laga heshiiyo weli aanaan aqoon ma qof iyo codba mise waa doorasho dadban, wuxuu soo kordhiyey in loo baahan yahay guddi farsamo oo arrintaa soo diyaariya, baarlamaanka in la horgeeyo aniga dhibaato weyn hadda iguma aha, laakiin baarlamaanku waa ku guul daraystay inuu intaasoo dhan ka jawaabo waqtigii xilmaamuleedkiisu. Awdxirsi, waan gudbay marka awdxirso isku soo xooriso, marka iyadoo doorashadii Soomaaliya 4 bilood ka harsantay ama 5 bilood baarlamaankii Soomaaliya uu fadhiyu leeyahay, qof iyo cod baa la qaadayaa oo haddana 4.5 baa lagu galayaa oo qabiil baa loo xidhayaa. Markaad waxaasoo dhan eegto, dad badan waxay u arkaan inay nidaamkan oo dhan uu yahay maaweelo, maaweelo aan soconayn, xitaa tii dadbaneed baan waqtigeedii lagu qaban karin, ma dad badan ay aaminsan yihiin. Maxaa siyaasiyiinta Soomaalida ku kalifaya in iyadoo 3 bilood hadhay ay halkan maanta taagnaadaan ama 4 bilood doorashadii? Horta maaweel haddii ay jirto waa tii dhuusamareeb kusoo gabagabowday oo saamilayda siyaasadeed kuma kulmin dhuusamareeb, waxaa ku kulmay saamilayda kuraasta ku fadhida. Xisbiyadii siyaasaddu way maqnaayeen, sababtay maqnaayeen ma aqaan. Waxaa kaloo yaab leh markaan xisbiga siyaasadda ka hadlayno, xisbiga siyaasadda markay ay hadlaan ba waxay leeyihin dowlad goboleedyada ha la keeno, laakiin dowlad goboleedyada marna ka maqlay miya sida xisbiyada siyaasadda. Xisbiyada siyaasadda ma joogin, civil society ma joogin, dad kale oo la talageliyay ma jirin. Saxaafaddu waadba ogtahay iyadaaba yaa allah ku agmaraysa dowladda. Waxa weeye saamilayda siyaasadeed ee dhuusamareeb ku jirtay waa saamilayda kuraasta ku fadhida waaye, waxayna u badan tahay inay iyagu waxyaabo qoseeyo oo powerkooda sidau isu dhaqdhaafi lahaa keliya ay ka hadlaan. Nimanka kuraasta doonayay ee bannaanka u fadhiyey ee xisbiyada heer qaran ahaa lama soo fariisinin. Qudrada ilaahay manaba raadinayaan in la fariisiyo oo saaka hormutiyadan akrinaya oo kasoo baxay hanala soo hawlgeliya xataa ma aanay lahayn. Waan gartay aadam awxirsi, aad baad u mahadsantay waqtiga nagu soo yaraaday. Cali Xaaji, waan kelmadda ugu dambeysa siinaya. Cali Xaaji, waad aragtay doodeena galabta iyo wararkabood la socotay, 6 bilooda soo socda maxaa Soomaaliya ka dhacaya kula tahay iyadoo aad eegayso duruufaha ku xeeran doorashada, adoo soo koobaya? Hayn inay wada hadasho mooyaane
in maamuladu ay onboard noqdaan oo talada ka qayb qaataan aan laga maarmaynin, baarlamaanka in la hawlgeliyo oo uu soo dhaweeyo wixii siyaasiyan loogu heshiiyo, guddiga qaranka xalimyada siday sheegtay inay iyaguna ogolaadaan in siyaasadda haddii lagu heshiiyo qaabka loo qaban lahaa ay ka qayb qaataan. Heshiis waxaan ahayn oo dadka Soomaaliyeed u furan ma jiro, cid keligeed yeerin karta mustaqbalka iyo siyaasadda Soomaaliya, ama baarlamaanka ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqoto ama amalgoboleedyada ha noqotee ma jirto. Aan wada hadallo, waan heshiino, meel fiican baa dhuusamareeb laga bilaabay, wax badan baa laga heshiiyay, aan hore u soconno. Waad mahadsan tahay Cali Xaaji oo igaga soo biiray Garoowe, iyo Aadan Aw Xirsi oo igaga soo biiray Columbus Ohio. Aad baan idinku mahadcelinayaa idinkii daawadayaashaba. Intaas ayaan caawiyo caalamka rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, oo anigoo Cabdiraxmaan Badhaan aan idin soo gudbinayay. Waxaan idin leenahay dhammaantiinba waa mahadsan tihiin daawashadiina. Inta aynu mar kale dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Idinkoo barnaamijyadeena YouTube-ka iyo Facebook-ka kala xidhiiri doona. Waa mahadsantihiin.